طريق سيدنا النبي محمد عليه الصلاة والسلام. كل يشرب من يوضع عين إنه قوم تنسقون معه ilaanu goobtan isugu nimaado runtii waxay u muuqataa horumar ummada reer Soomaaliland gaadhay maalinba meelba la joogay maalinba geedi socod baa la soo waday waxaan horta ka tageen oo aan u hambalyeynayaa akhyaartii iyo dadkii waqtiga geliyay inay arintani qabsoonto oo ay ugu horeyso Xigma Foundation oo aan isleeyahay waxay tallaabo saxa u qaadeen xaggii loo baahnaa. Waayaha iyo waqtigu qof kasta oo bini'aadana meel buu ku sigaa. Taariikh baa lagu kala suntan yahay. Qofka bulshada wax ku soo kordhiya ama heer gobol ha noqoto ama heer degmo ha noqoto ama heer qaran ha noqotee waa qof ummadda reer Soomaaliland wuxuu qabtay. Qof kasta oo innaga ina ka mid ama baadiya ha joogo ama magaalo ha joogo ama meel kale ha joogee waa qof jirkeenna ka mida haddaynu nahay ummadda reer Soomaaliland. Hadduu xanuunsado waynu la xanuunsanaynaa, hadduu dhibaatoodo waynu la dhibaatoonaynaa, hadduu dareen xun qaato waynu ka xunnahay, kuwii sixi lahaana waa innaga. Qof kasta meel kastuu joogo waa muwaadin dalka ka tirsan, dhibtiisa iyo dheeftiisa iyo farxaddiisana qayb baynu ka nahay. Marka aad tahay qof mas-uula, mas-uulnimadu ma aha wasiir, madaxweyne, xildhibaan, ma aha. Qof kasta oo inayna ka midi sidii nebigu yiri mas-uul buu yahay. Mas-uuliyadaa ku toosanna waa inuu qabtaa. Kullukum mas-uul. Aan raaciyati waa un garanaya waa soo gaabinaya. Waxaan isleeyahay qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu hore u socono. Waxaan isleeyahay boorame maxay Soomaaliland u tahay? Maydhane wuxuu yidhi waa yara diida. Dad baas dheeman siisan lahaa intaa lagu yidhaahdo gobollo ayaa waxay siisan lahaayeen dheeman iyo dahab iyo lacag inay boorame noqoto goobtii Soomaaliland dhidibada loogu taagay oo taariikhda qof kasta uu ku khasbanaado inuu ereyga yidhaahdo. Miyaana sharaf boorame u ahayd? Sharaf weyn bay u tahay. Dadkii marti geliyay samaynta iyo soo dhaweynta ummadda kale ee reer Soomaaliland ee xaajiyadii faraha badnaa iyo dadkii aqoonyahanka ahaa ee aan maanta goobahan inala joogini ay waqtiga ku hureen wax kale iska daayo. Dadkii jaadka iyo sigaarka iyo maqaaxida iyo shaaha loo haystay odayaashii reer Boorame u yeedhay ee ku yidhi annaga idin siinayna markaa dhaqaale ma jirin, hantiina ma jirin, Booramadan aad maanta aragtaana ma jirin. Kuwii u yeedhay reer Booramihii daynta ku lahaa ee ku yidhi annaga idin siinayna inaynu xusno miyaanay mudnayn. Haddaynan Boorame soo qaadin taariikhdeeda oo aynanu aqoonsan inay tahay hooyadii Soomaaliland, waa waxa ummadii ay isku sharafto waxa ugu weyn. Haddayna Dr. Saleeban aqoonsan inuu magaalada Boorame ka dhigay meel lagu soo hirto oo ummadda Soomaaliland ay hormuud u tahay aqoonta iyo waxbarashada iyo jaamacadaha dalka, haddaynan Boorame ku xusin, Saleemanna ku xusin, waxaynu noqonaynaa dad taariikhda ka been sheega. Soo sidaa ma aha. Xamuud, waxaan isleeyahay dad badan oo reer Boorami waxay yihiin kuwa taariikhda Soomaaliland wax weyn ku soo kordhiyey. Qoladiina dhalinyarada ee halkan joogtana waxaa laydinka rabaa inaad hanka yeelataan. Waxaa ka mid a raggii nabadda aad uga shaqeeyey gobol ahaan labada meelood ee Soomaaliland maamulkeeda ugu hor qaatay ee labada degmaa waa Boorame iyo Gabili.
ragu waa yar yahay meesha fadhiya. Waxaan isleeyahay daahaan anaa ugu weyn maanta. Waqti aan ugu yaraa goob kastaana waa jirta. Maamul Somaliland labada degmo ee uu ka dhaqaaqay ee ugu horeeyey waxay ahaayeen Gabiley iyo Boorami. Xitaa Hargeysa maamulka Somaliland ma gaadhi markaa. For your information, taasi waxay ku tusaysaa in Boorami tahay halkii laga dhaqaaqay iyo goobtii laga dhaqaaqay ee Somaliland. Haliyeeyo badan oo reer Somaliland oo reer Boorama ayaa contribution ku lahaa inay Somaliland dhisato, oo ay ku jiraan dumarkii cuntada karinaya, oo ay ku jiraan kuwii maqaaxiyaha jooga, oo ay ku jiraan kuwii goglayay, oo ay ku jiraan kuwii dadka cuntada siinayay, oo ay ku jiraan kuwii waardiyaha ka ahaa shirka iyo odayaashii hormuudka ka ahaa. Marka halkan quruxda badan inaynu fadhino iyo inaynu maanta dalxiiskan saw hotel ku nimaadno iyo inaynu dhulka quruxda badan ku fadhino, rag iyo dumar ayaa idiin shaqeeyey oo inoo shaqeeyey, iyagana waynaynu ku xamdi naqnaa. Laakiin maalintii Boorami aragtideeda qofka maanta dib loogu celiyaa waa laga yaabaa sawirayn laga hayo. Haddii sawirka dib la idinku tuuro dhallinyaroy, waad garan lahaydeen meesha wax laga soo dhaqaajiyey, aad baad u garan lahaydeen. Waxay sayrata ka dadku maqlayaan baa la haystaa. Waxay ila tahay inaynu u baahannahay inaynu horena u soconno taariikhda aynu soo dhaafnayna aynu xogogaal ka noqonno. Taariikhdu wax kale ma tarto, bini aadamku wax kale uma qoro. Buugtan hadda aad haysaan in badan oo histriya iyo in badan oo biografiya iyo in badan oo fishana iyo in badan oo fikshana oo fishana ayaa ku jiri kara buugta. Fishinka ku dhiisu waa qofku inuu fakir sameeyo taariikh. Ana cigaal baa maalin annagoo golihiisa wasiirada ayuu wuxuu ku yiri, ilaa aynu aragno islaan kasta oo moobil ku hadlayso arhi la joogta. It seems too strange to us. Aad iyo aad bay noogu adkayd inaanu aqbalo kelmadda. Maalin dhow waxaynu arki doonaa in islaanta riyaha la joogta ay moobil ku hadasho. Way nagu adkayd, laakiin waanu aragnay. Wuxuu nagu yiri maalin Hargeysa oo wada dabaqaad arki doontaan, laakiin anigu gaadhi maayo. Wax dabaqana markaa waxaa ku yaalay wadada berbera looga soo baxay magaalada soo dhex marta, waxaa ku yaalay maaweel iyo gargaar ayaa dabaq ku yaalay. Maanta goob joog baynu nahay, laakiin wuxuu yidhi anigu gaadhi maayo. Siyaasigu waa maxay macnaheedu? Siyaasigu waa ninka sawir fikshana oo aan markaa muuqan sheega oo rumeeya. Waxaanu dhowr wasiir oo aan markaa ku jiro ayuu Turaya u gaday bahal la yiraahdo Turaya. Turaya waxay ahayd bahal lagu hadlo oo $9,000 nin in Cabdi Dheere la yiraahdo gudoomiye ku-xigeenka walaalkii baa soo gaday $9,000 gaadhiga Land Cruiser-ka labadii ama gaadhi Land Cruiser iyo haafkiiba ahayd $9,000. Waa bahal yaroo Turaya la yiraahdo, intan la eeg kaarkiisuna $2 buu ahaa. Marka aad beriga aadayso waa inaad $200 oo kaara sii gadataa. Waxaan u malaynayaa inuu gurigayga hadda isagoo la xooray yahlo oo wax alla wax lagu falayaa uusan jirin.
waxaan uga jeedaa tadawurka bini'aadamku maalinba meel buu jooga, maalinba hore ayaa loo soconay. Dad magacya leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo dalkan wax ku darsaday ayaa gobollada in badan jooga, reer Booramana way ka buuxaan. Waxaa shirgudoonkii ka mid ahaa ama ninkii ugu kartida badnaa oo ugu aftaansanaa lagu tilmaamaa oo maalintii ilaaliyey inaan shirka Boorama burburin, Goodeed Sultan Goodeed, Allah u naxariisto, oo mikrofoonka ragga qaarkii ama dadka qaarkii intuu ka qaaday yidhi fariiso si aan shirka u burburin. Taariikhda ayaa qoraysa. Haddaad hadda daawataan awoodda ayuu lahaa shirkana saasuu ku badbaadiyey dad badanina hadduusan isagu shirgudoonka ahayn waxaa la leeyahay shirku dhicis buu noqon lahaa ama go'aanka la qaatay dhicis buu noqon lahaa. Waa inaan xusnaa, idinkana waa idin sharaf, annagana waa noo sharaf. Allah u naxariisto una saacbi. Waxaan garanayaa nin la yiraahdo Galbeedi oo caan ku ahaa inuu isku wado ummadda reer Somaliland. Guriga ugu badan ee bini'aadan isugu yimaado Hargeysa ee aan lahayn qabiil, markii dowladda Somaliland la aasaasiyey, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Galbeedi oo soo maray wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda. Markaa wasiir weli ma aan noqon, siyaasaddana markaa kuma aanan xagga hore maan joogine, waxaan ahaa qolada ka agdhow marka. Laakiin si fiican ayaan u garanaya ina Sheekh Cali Jowhar baa ka mid ahaa ragga taariikhdu Somaliland kule oo Somaliland isku soo waday, isku soo dumay, oo dhibaatooyin badan ka badbaadiyey ayaa ka mid. Waxaan ninkii heesta calanka sameeyey ayaa raggii ugu mudnaa, waxaan aad uga helay ninkaasaa kelmad qaatay, wuxuu yidhi bisadda ayuu Soomaalida ku tilmaamay, dadka af Soomaaliga ku hadla wuxuu ku tilmaamay bisad, sida ay u jeceshahay raaxada iyo sida aanay u shaqayn oo aanay uga bixin guriga, oo haddaad guriga ka xidho joodarigay ku dabamaraysaa oo seexanaysa. Xasan Sheekh Moomin, Allah u naxariisto, waana raggii u ahaa bilariska shirka Boorame. Haddaad ogtihiin iyo in kale, khudbadihii ugu dheeraa ee shirka lagu midaynayey raggii sameeyey buu ka mid ah. Heesta calanka isagiyo nin gujis la yiraahdo ayaa isugu soo haray ee aynu maanta inoo tumayso, maanta la inoo tumay, wuxuu noqday ninka ku guulaystay heesta calanka ee maanta aynu wadno. Waxaanu rabnaa inaynu hore u socono innagoo xusayna tal iyo dadba wixii wax inoo taray, tal iyo dadba wixii wax inoo taray innagoo xusayna. Boorama waxaan leeyahay dadka hooyaad u tihiin, waa meeshii Soomaaliland lagu aasaasay. Siyaasadda Boorama meel yar kama ay ciyaarin, meel yar kama ay ciyaarin. Inaan ku dhiirigeliyo oo ay sii wadaanna waa wax loo baahan yahay. 1993 laga bilaabo ilaa iyo maanta, reer Boorame waxay ka mid yihiin madaxtooyada labada nin ee qaranka ugu sarreeya. Siddeed sannadoodna dalka madaxweyne ayay ka ahaayeen oo daahir riyaala hogaaminay, inta kalena madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Wax waa la taban karaa, waxna waa laga caban karaa, in meel la buuxiyana waa la doori karaa,
لكن والله وذا حلايا وأنا إن الله تمادا كرتي إيه فنان عاد ما شربتوا إن أتكوكش لا يرد الهير بور محلايا أقول إذن كفلاً وهو يدي ما أنت وحبر شذا إذن كان ليدين أقول سيد سليمان بروفيسور سليمان لا عمرك هاو ديري وحو يقول وحو كبا حيدوك سيغا سراء الشيخ وحو يقول مركان أنو دوك سيغا سراء كبا حي ديغان كأن أنو كسو تشيدا شام بقول أما الليح بقول أو تشير يعني كمتعلمين بدنايين بورمي شيخ لبن نبانو كبا حني بوير دوك سيغا سراء ديغان كأن أنو كسو تشيدانا شيخ وكلية دوري اللباتن نمبا إساق الله وأذكر قرانا إسان علي خليف وأذكر قرانا إسان فؤاد هذا عدد وأذكر قرانا إسان نينك آية مفتن آية هايستا إن إسترين ريجن إسكن أفريكا وعلي عيسى ليرا أي لوتكي سياحة يقار بدنو چنان نعاه دولدي هوري چنان نكاه لكن وقت جواي هو اسبدري ما أنت أنت أنا ما أنت هذا كبدناين وحلقة يا باين أتكون شرنا كبدنتي وينو كان ركف عنا وحلقة يا بابا بروفيسور سليمان ربي الله تنبا مرك إسق الله الله ضها كما التعليم يران قار أنت هذا بدن لكن هو كأغلى بط وحلقة يا بابا مشو بوجا يدين كوكيني أنا كقولي حبض بينو كيني سببت ما أنت أيها يدي أنقطعي وحبر الشذا مركا هل شخص إنه وحب داري كرو وحائنه كعد أنت أوسمي سليمان هل قف إنه أمد وحكب داري كرو إنه أمد وحكب داري كرو سدا سليمان أبدري هرجيس ببرمه أو وحبر الشذا فرم سعودي كويت أبو دبي مقدشو بوتلان ملك استو الصومالي دجنتهاي أي بورم أصوت أصوت دونتها إنه وحكة برتو سو سيدا ما يرمى كان عدا عمود وحيدين نقطة دكت دكتها كاملة هذه أنو سيدا سوكر هني الحين وإحنا قبل هذه أذبا إنه كمان وح برشي يراني رجع هذا وسير هذا أنا قولي بدعين لله كل وح كبرتي والسومال اللي أنا إن ولي ليفل وسير سو قالوا ولي حاجة يا كمان دعين لكن هذا وسير هذا إنه هو ده عمود هرمركي إن هالقصص كجران الساعة قول بندير رجينا يا وحاسوس عطوة دوين أو هرمر بدن حمبارسن أو كسو بحي دونتا جبوتي أو سو قاري دونتا تقمد بورم والنصيب يدا يدون قيبا كم دا حكومة دا إي قرن كان يكشقي حكومة دا وحنا قوان إن آنو سي سمن لوغو شقي إي قرن كان وزارة أوروبا ليس المركا هذا هالرقم هالليو قايب سائر ساخذ قارة دكانته يكو كارة وقرشين تو هذا إذا كاتشوجة هذا الحوض دائما عننا وواحد عمر كتر هذا والحق إنه سود واحد سود بكرته هكذا ما بحيا دعو ويلمو مددي صدق سنضاد ان سومالي لان كسو شقين ايي واي بدن بان بورما كسو مر لكن مركا ان تاريخ ديدا اي ديبو تورو مسخ ديدا بورمدي ان شري جوغيت ان مانتا جوغو ما لكن نكا كو اند دل عصدا هول كان ميل كفي عم بودونيا واصح لكن انا هول كاني وان كو قنعسنا هاي ومانتا وحارو اركا
inaan meel qurux badan joogo sababtoo ah boor ramadii shalay baan ogaa. siday tiradeedu ahayd baan ogaa, hudheelladeedaan ogaa, meelaha wax lagu cunaan ogaa, iskuulladeedaan ogaa, iyadoo aan jaamacadda camuud jirin baan ogaa. thousands and thousands scenery maskaxdayda ku jirta oo boorame shalay lahayd iyo maanta 100% bay kala duwan yihiin. markaa ninka jarmal ka yimaada hadduu soo suum gareeyo jarmal oo uu boorame ku ablay gareeyo projector, yaa waxba lama qaba buule, waxba lama qaba, waxba lama qaba. Waa maxay boorka? Boorkani waa maxay? laakiin ninka boorame ogaa shirkaasi marka uu ka socday, maantana nool jarmal waa uga fiican tahay, horumarka ay leedahay. markaa dadkiina aqoonta leh waxaa loo baahan yahay inaad wax ku soo kordhisaan. aad iyo aad baan idiin salaamayaa. wax alla wixii wax inoo taray, kelmad inoo yidhi, wax inoo qabtay, maalin hore inoo socodsiiyey, dalka wax ku soo kordhiyey, sharaf iyo karaamay ina ka mudan yihiin. waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan ummad u odhan karta qofkaasi waxbuu noo qabtay, qofkaasi waxbuu na taray. hebel, haddii aan cid idiin shaqaysaa idinka horrayn, maanta halkan ma joogteen. idinkana kuwaa idin sugaya, idinka kuwaa idin sugaya. soo sidaa maaha, kuwa idin sugaya ayay ku dhicin meel xun ee u shaqeeya. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. wasiirku aada buu mahadsan yahay khudbaddii barnaamijka ugu dheereed uguna muhiimsanayd isagaa jeediyey. wasiir, kaalinta reer awdal ay somalilan ka galeen aad kooga sheekaysay, waxaan kugu yar darsaninaa wasaaradda warfaafinta adaa jooga, warfaafintii qarankana adaa haya, aada nooga yar sheeksheekee, noogu yar celceli, yaa dadkana aada u yar bar, aada baad u mahadsan tahay. mudan ayaaliyo marwooyin barnaamijkeenni maanta inoo soo bilaabmay saacado ka hor oo ahaa furitaanka boorama book fair kalkiisii saddexaad. intaas ayuu inoogu dhan yahay.